waxaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyay shirweynihii 20-aad ee Jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga Ameerika oo marka magacooda la soo gaabiyo loo yaqaano IENA. Kulankan oo socday muddo 3 maalin ah ayaa waxa uu ka socday gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxaana ka soo qayb galay imaamiyada ku dhawaad 40 masaajid iyo hay'ado kala duwan oo ka dhisan dalkani Mareykanka. Kulankan ayaa waxa looga hadlay arrimo muhiim ah oo qusay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Mareykanka. Markii uu shirka soo ilaaday ayaa waxa bayaan u akhriyay saxaafadda Sheikh Maxamed Mursal oo ah gudoomiyaha Jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga Ameerika oo mar labaad dib loo doortay. Shirkan sanadkan waxaa diiradda lagu saaray arrimo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, gaar ahaan kuwa ku nool Waqooyiga Ameerika. Waxaa looga hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa midnimada, walaaltinimada iyo wada shaqaynta iyaga dhexdooda ah. Sidoo kale waxaa laga hadlay arrimo ku saabsan in loo mar walba loo nuglaado dadka iyagu tabarta daran ee laga yaabo inay u baahan yihiin caawinteenna. Waxaa sidoo kale la adkeeyay muhiimadda ay leedahay badqabka, wadajirka iyo caafimaadka qoyska Soomaaliyeed. Waxaa si aad ah looga dooday horumarinta iyo kobcinta maraakiista iyo masaajidda. Waxaa la isla meel dhigay caawinta dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ku habsadeen ee degan Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Ayaana waxay ku adkaynaysaa hay'adaha gargaarka inay si dhaqso ah oo waxtar leh ugu gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee ay masiibooyinku ku habsadeen. Ayaana waxay faraysaa ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay u gurmadaan walaalahooda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Ayaana waxay kula dardaarmaysaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka inay xoogga saaraan u adeegidda dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa tabarta daran. Ayaana waxay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kula dardaarmaysaa inaysan ku mashquulin arrimaha iyaga dhexdooda ah ee ay xoogga saaraan waxqabadka dadkooda iyo dalkooda. Ugu dambeyntii, ayaana waxay ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmaysaa u noqoshada Allaah subxaanahu wa tacaala iyo inay ku toobad keenaan kuna dhaqmaan kitaabka iyo sunnada. Waxaa sidoo kale telefishinka Universal la hadlay qaar ka mid ah maamulka iyo imaamiyadii ka qayb galay munaasabadani. Umuurta ummadeennu iyo humuumta ay xambaarsantahay waxaan u baahannahay. Waxaa laga hadlay caruurta iyo dhalinyarada iyo teenagerka oo dadkeenna ay dad badan oo halaabaya jiraan, dad diinta Islaamka kasii fogaanaya ay jiraan, baahida communitygeennii waddankii iyo waddankeennii ka jirta. Abaaraha ayaan ka hadloon go'aamo ka soo saarnay 36 masaajid toddobaadka soo socda, jumcada soo socota, inaan kulli uga ururinay lacag haddii Alla idmo. Waxaan ka hadlay bulshada iyo dhibaatooyinka haysata iyo ummaddan sidii ay dadku ula jaanqaadi lahaayeen iyagoo diintoodii ilaashanaya. Shirkii si nabad ah oo aad u wanaagsan oo farxadi ku jirto ayuu kusoo gabagaboobay. Dhammaana walaalaha, waxaan u rajaynayaa wasiyaadkii iyo dardaarankii culimmada ay soo jeediyeen dhammaan in la qaato, maraakiista Islaamiga ahna in ay isu gargaaraan oo albaabada isku furaan insha allahu tacaala. Dardaaranka ugu dambeeyey ee culimmada ay soo jeedeen aan qaadano. Waxaa runtii noo soo gabagabowey maantayto kulankii sanadlaha ahaa ay isugu imaan jireen golaha aimada ee Waqooyiga Mareykanka ayaana, oo runtii 3 bari socday. Waxyaabo badan baa runtii looga hadlay. Waxaa ka mid ahaa runtii waxyaabihii go'aamada laga soo saaray, sidii dacwada loo xoojin lahaa, baahida diimeed ee ka jirta North America iyo nawaaxigeeda loo soo maaratay, runtii dadka looga xaqabtiri lahaa, sidii maraakiis meelaha ka u baahan looga furi lahaa.
وكذلك سيدو كلا معاهد جامعة إسلامية إن لفري سكول إسلامية وحاكلون كهذا اللي رنتي وقامة في عكس صباحي إن لقاقي بقاطه دباتوين كأبارها ووضن كي كوها بسدي وشركة السنوية قاها أدى أيانا سنوية بالقبنجري الحمد لله نمواضيع أدو فربضان بالوغة هاللي waxa ugu muhiimsan sanadkan aadka loo xuseeyay waxay ahayd in boardka hay'adda ayana xilligoodii uu dhamaaday oo dib ay doorasho u galeen arintaas Soomaarti aad loogu guuleystay ragii hore iyo rag cusubna lagu daray magacaygu waa Abdulqadir Macallin Maxmuud waxa ka imaanay State of Ohio runtii waxa halkan ku laheen conference ama shir saddex maalmood socday oo runtii aqoon koror si fiican aha mowduucda ugu badan runtii xoogaa saarnay ka hadalnay anagoo close to 40 masajids ah oo Islamic organizations ah waxa kamid aha badbaadinta dhallaankeena mustaqbalka fog ee la hadoonaan sida ugu fikir lahayn runtii waxa la ugu badan oo la isku waafaqay oo shir ka soo baxay waxa kamid ah masajida in ku dadaalaan ama Islamic organizations kale ku dadaalaan dhisidda Islamic schools Islamic curriculums runtii badbaado u noqon kara dhallaankeena iyo jiilka future-ka imaadoona iyo kuwa hadda joogaba magacaygu waa Maxamed Haaji waxaan ka socdaa masajidka Abu Bakr Islamic Center Seattle oo waxaan ka mid ah delegate-kii ama martidii ka timid NCR Washington waxaan halkan kaga qayb galeenay shirweynihii sanadlaha ahaa jamciyadda ayana runantii successful buu ahaa shir aad iyo aad muhiim u ah oo saddex bari socday oo maanta la soo gabagabeeyey waxyaabo badan baa looga hadlay magacaygu waa Imaam Cabdirsaaq Ducaale imaamka masaajidka Al-Huda Islamic Center East Grandfocus caawa farxad bay noo tahay inuu noo soo gabagabooyey shirkii ayana Islamic Association of North America oo ah dalal ay ku mideysan yihiin 40 masaajidda gaaraya oo ka dhisan North America gaar ahaan USA ka dhisan run ahaantii si farxada wanaag nagu soo dhamaaday saddexdii cashood ee masaajid shirku socday waxaana lagu laafagurayay baahida community-ga ay qabaan iyo waxyaabaha u baahan yihiin waxyaabihii la soo qabtay iyo waxa la rabo in la qabto sanadka soo socda insha Allah hadii Ilaahay na gaarsiiyo Dr. Joy University fi Minnesota